sida aad ka warqabtaan dawladdu markii ay lahayd subaxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo oo laga bilaabo golaha wasiirada in lagu qabto zoom waxaa lagu dhisay qiimeyn la sameeyay oo xaq caafimaad u badan iyo xaq amni intaba qiimeyntaas la sameeyay oo aad loo soo daraaseeyey waqtina qaadatay lagana wada fariistay ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo qiimeyntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan sideedii bay u taagan tahay weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto dhimashadii corona virus uu soo korinayay ee aad iyo aad u soo badatay oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taaganta taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara si khatarta caafimaadku ay u yaraato midda amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofka dadka jaakada tuurayana iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya inaan aanan dhihi karin bulshada soomaaliyeed meel hees ugu timaado waayo mas-uuliyad baana saaran mas-uuliyaddana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo ninka mas-uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala u bixinayo ayaa looga baahan yahay dawladdu inay intaasoo kale bixiso waxaa dhici karta dadka kaloo mas-uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin inaysan saa u arag oo ay iyagu u arkaan dana ay iyagu leeyihiin oo gaaroo u muuqda inay iyagu raadsadaan hadhowna mas-uuliyadda anaga nagu soo celiyaan sida aad ka warqabtaan bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa dadka mucaaradkana waa soo saari karaan wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku laakiin kulligood waa sharci darro ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo bannaanbaxo dhan waa sharci darro ciddii samaysane hadday ayada isxilqaanto maaha dowladdu uma dirin mana ogola gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammayd waxaa jooga dowladdii waxaa jooga safaaradihii hubka uu badan baa yaalla mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataanna sideedaba lama ogolaa karo haddii ay dhacayso arrintaasi qiimeyn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyo yaraata iyo qiimeyn kale unbay ku imaan kartaa go'aanku waa sidiisii qodob kale wuxuu yahay dad waxaa jira isxilqaamay sidaad ka ogtihiin baaqi baray ministerka uu soo jeediyey maalinta jimcaha oo uu ku baaqa wada hadla inuu furan yahay cid walba in lala hadlo inay furan tahay cid walba oo wanaagdoona wax kasta layska afgarto baaqaas baray ministerku soo jeediyey sidiisii u taagan yahay saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena baray ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas-uuliyiina waxay ku wada jireen in lays afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan welina waa socotaa cid albaabkaas waa furan yahay sida baray ministerka ugu baaqa u furan yahay waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa waana wa hadal see wax lagu wanaajiyaa see wax lagu toosiyaa ah maahae ma aha wax wax go'aanka dowladda wax looga bedelaya maaha go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimeyn aan wax lagu soo dhisin marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay waddo maanta warka hadda anu aan jeedinayo mudaaharaad uma baahni mudaaharaad warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin soomaaliyeed inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan uma baahni issoobax inaan sameeyo waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan hadda waxaan arkaynaa afartan kaamera ay hortaagan afartankaa kaamera waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariin hoo jira inay gaarsiiyaan wax baahiyahoo loo qaba maanta inaad dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isuu ka imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya kaamirooyinka habis aan u baahanaa ayagaasaa warki gaarsiin kara meel kasta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladdaanoo ka bilaabaya mas-uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa isu soo bax lama ogola
qofkii war qaba qofkii fariin qaba caburin ma jirto waa furan tahay wax caburin la yiraahdo ma jiraan wasaaradda amniga waa anuu mas-uul ka ahay haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda waa noo sheegi kartaa ma jirto caburin warkiina ku gaarsiiyey warbaahintan sharafta badan meel walba iga gaarsiinaya aad iyo aad u mahadsantiin ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجع